madaxweyne ku-xigeenka puntland cabdixakiin xaaji cabdulaah camey oo gaaray magaalada gaalkacyo ayaa waxa uu eedeen u soo jeediyey hay-adaha ka shaqeeya gudaha puntland. wariyahayaga cabdulaahi yare ayaa faahfaahinta warkaasi sii eegaya. safarka uu ku yimid madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland injineer cabdixakiin cabdulaah xaaji cumar camey gaalkacyo ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka mudug ee ka dalmo gaalkacyo. madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa intuusan soo gaarin gaalkacyo waxa uu soo maray xeryaha barakacyaasha ay ku jiraan ee deegaanada xarfa iyo weliba sidoo kale margaaga ee ku yaalla gobolka mudug. waxaa intaa kadib uu soo gudbay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug, waxayna uga hortageen bannaanka magaalada gaalkacyo. madaxweyne camey ayaa sharaxaya ujeedka safarkiisa uu ku yimid magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug. waxaan soo aragnay nafaqadarro badan baan soo aragnay oo dadka waaweyn iyo ciyaalka labadaba haysata. runtii waxa weeye dowladdu wax alla wixii ay qaban karto waxba idinkala hari mayso. hay-adaha wax bixiyey, wax hore bixiyey, iyo kuwa wax soo wadana waa uga mahad celinaynaa. laakiin waxaan hubaa wax kastoo la bixiyey, wax kastoo la qabtay inaanay weli cidna ku fillayn. waxaan ku qiyaasay 110 inaanay kaba badnayn waxa wax la taray. dadka badidiisii waa maqan tahay, waxna lama tarin. waxaa jirta raashin laga cabanayo, haddii laga cabanayna dowladdu waxay leedahay qalab lagu eego. annagu raashinka taariikhda waa soo eegnay, taariikhdu waa wanaagsan tahay, laakiin taa keliya ku dhaafi mayno. waxaan geynaynaa laab baan geynaynaa, waa hubinaynaa in uu ku bannaan yahay ama ku habboon yahay cunistiisu iyo in kale. 24 saacadood oo soo socda inshaa allah idaacadaha iyo miidiyada ayaanu idinka soo sheegaynaa haddii ilaahay ogolaado. duqa degmada gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka mudug mudane xasan maxamed khalif ayaa kulanka ka hadlay. waxaan soo dhaweynaynaa waftiga madaxweyne soo dhawow degmada deegaanka cagaaran oo degmada gaalkacyo ka tirsan oo ay ka jirto abaartii dalkoo dhan ka jirtay kusoo dhawow waftiga wasiirada iyo xildhibaanada. runtii waa xilli kulul, waa xilli abaara. waxaan garan karnaa waxa saacaddan u ururaysaan. waxaan kaga mahad celinaysaa inay la qaybsataan kulaylka iyo abaarta. imaanshaha madaxweyne camey ee gaalkacyo ayaa kusoo aadameysa xilli bannaanka gaalkacyo ay soo dhoobanayaan dadka abaartu ay ka dhammaysay xoolihii ku dhaqanayeen miyiga, kuwaasi u baahan gargaar dowladeed iyo mid kaleba. cabdullaahi yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, gaalkacyo.